Israa'iil ayaa waxay la kulantay guuldaradii ugu weyneed ee shirkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo laga hadlayay masiirka dalkeena Soomaaliya kadib markii ay safiirka u fadhiya New York Israa'iil oo shirka la hortagay arrin caalamka aad uga fajiceen kadib markii uu sheegay in maamulka Somaliland la xasuuqay balse arrintaasi ayaa timid kadib markii 26kii bishan ay Israa'iil aqoonsatay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan taayana keentay in kulankii xalay ee ka dhacay dalka Mareykanka ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay in si rasmi ah loo diido aqoonsiga Israa'iil 15 wadan ee qaramada midoobay ee golaha ammaanka ayaa waxa ay si qayaxan u diideen in ay xilligan loo baahneen in Soomaaliya la kala jiro iyadoo shanta wadan ee awoodda codka veto power-ka leh afar kamid ah ee si qayaxan u sheegeen in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan isla markaana lagu soo xadgudbay qarannimada ummadda Soomaaliyeed falkii Israa'iil ay ku kacdana uu ahaa mid xadgudub ku ah in shuruucda caalamka safiirka Israa'iil u fadhiya New York ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyay khudbad u muuqatay inuusan waaqici ka ahayn arrimaha dalkeena Soomaaliya isla markaana uu sheegay waxyaabo badan oo been ah letter to this very council warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians. This document forms part of the official record of the security. balse safiirka Soomaaliya qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay Danjire Abuukar Baalle in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal diin iyo hal dhul isla markaana aysan jirin cid xilligan kala goyn karta waxa uu si cad u sheegay Abuukar Baalle safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay in loo baahan yahay marka laga hadlayo xasuuq in Israa'iil is weydiiso xasuuq ay shacabka reer Falastiin ka geysanayso isla markaana xilligan uusan golaha ammaanka uusan la hor imaan hadallo noocaas oo kala He has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Baalle ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in marka laga hadlayo Somaliland ay tahay laba gobol oo uu sheegay inay tahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed waxa uu sheegay in waqooyi bari ay dawladda federaalka Soomaaliya ay hadda raacsan tahay dhinaca kale waxa uu sheegay in waqooyi galbeed in dhulka la isku yiraahdo in qayb kamid ah marka la eego ay gaar ahaan gobolka Awdal ay yihiin kuwa diidan in xilligan Soomaaliya inteeda kale ka go'aana The Somaliland, that was a British Somaliland, it was two regions, the northeast region and northwest region. And now northeast region is part of, which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is northwest, which is also having a problem. Half of northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. khudbadda safiir Abuukar Baalle oo ka jeediyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa u muuqatay mid dhinacyo badan taaban isla markaana wajiga wax ku riday madaxdii ka socotay Israa'iil dhinaca kale waxa ilgaara lagu hayay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil kaasi oo ka dhacay gobolka Florida balse waxa jirta in gabiyaanba aan lagu soo qaadin wax la xiriira aqoonsiga Somaliland marka la eego in kulankii golaha ammaanka iyo waxyaabihii dhacay 12 saac ugu dambeeyay ay waxa muuqata in diblomaasiyadda Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sareeyay waxaana dhanka kale jirta in gabiyaanba habeenkii xalay ay qoys gashay aqoonsigii ay raadinaysay maamulka Somaliland iyadoona markii horey uga diiday dawladda federaalka Soomaaliya inaysan xilligan aysan mudneen in dalka Soomaaliya la kala jaro wakiilo kala duwan khubarada in halkaasi ka hadlaya dhamaantood waxa ay sheegeen in xilligan Soomaaliya ay tahay hal dal hal diin iyo sidoo kale inaan xilligan loo baahnayn isla markaana aaminsan yihiin in Soomaaliya hal dawlad tahay dhinaca kale hadalka sida weyn loo filay ayaa ah mowqifka dawladda Mareykanka oo u muuqday habeenkii xalay
mid dhexaad ah markaana ay sheegtay dowladda Mareykanka in go'aankeedii hore oo ahaa midnimada Soomaali weyn in wali ku taagan tahay isla markaa dhanka kale waxa ay sheegeen Mareykanka in marka laga hadlayo in go'aanka Israa'iil in iyadu u madax banaan tahay taas ayaana waxa ay quus ku siriday in maamulka Somaliland. On the matter of Somaliland, we have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you. dhinaca kale dowladda Ingiriiska oo ah dowladda xornimada siisay gobolada waqooyi ayaa iyaduna waxa ay diiday in gabi ahaanba xilligan aan mudneen in Soomaaliya la kala jaro waxayna sheegtay inay taageersan tahay Soomaali weyna isku soo wada duubay daawade markii la eego in kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ku soo dhamaaday guul oo Soomaaliya guul ka heshay maadaama dhammaan 15 dal ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee si weyn u cambaareeyeen dowladda si aad ah u difaacay Soomaaliya waxa kamid ahaa Djibouti, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo sheegay in Soomaaliya inaysan xilligan